محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله إخوة الإيمان إلهي بمهدي الشكر إسكاله إن شاء الله تعالى ما أنت وحنج على استي قصة أنكو أركي سوشيال ميديا ودور لغض اللو ترجمي إن أنا إذن لو داقو حلقيا باني أديني قصة أيضا سامين دونتو إلهي سبحانه وتعالى إنه نوان فعال رجين هيا قصة وحكا عذب على دها ودمدا يرب تأتولة كميدا نين إمام بلا عيمي وحنا لو عيني إمامك أسجى إنه مل تولا إمامك النوضو إمامك أسجى وحالي حافظ القرآن بوها دين كان إلهي سبحانه وتعالى سفي عن بوبر الدين كوا يقاني توحيد كنت إنه تولد أسجى إمام النوضو دتك تولد الدجنة وصلاة هجاميو خير كإيواناج يخطبوين كإبرامج الدين كان وكهجاميو سيدا عدد قبل رمضان بإيمان جرتباليري وحنا أهل قريض جعلان جيرين بشهر رمضان إن كبر التمان إن إمامكو أي أفريان ومالين بإمامك قريبو كأفر جرباليري ويس بأمرك شاكين هي قصة كود عدو وحيليه مالين مالمها كميدة إمامك بانا لسو أفري طبعا وإمامك تولد وقف ماركيس أهل خير أهل قد ينهيو إمامك أساقها أفرك بأوكينين زوجك با ماركيس الله أفري أما أبيه رير كساد أتقانان markay afureen ay dhaqaaqeen taraawixdii ay aadeen sida caadadu ay tahay haweeneydii hadda waxay u maadeen alaabta guriga imaacunti wixii inay qaado ay aruuriso waxay si mufaaja'a ula kulantay lacag miiska saarneed oo ma arkaysa muayyan ahayd oo meeshii u lin waxay istir wax laga yaabaa zoojkaaga inuu qaaday ilaa asagii imaamkii ba meesha ku wada afurayay hadda zoojkii ba taraawixda ka soo noqday markaas ay tir lacagtii miiska saarneed oo meesha ku afuraysan agteeda taalay ma waad aragtay markaas urmay aniga ma ahan qaadin markaas ay tir hadaba yaa qaaday aniga lacagtii ma arkin adiga ma qaadan baad leedahay hadda yaa qaaday ruuxa kaliya ee marka ayda guriga kula nool waa cunug yar oo radiica oo ay dhaleen oo ma arkaysa naaska marka nooga cunuga yar iyo aniga iyo adiga imaamka ma oyaane maanta gurigan qof kale ma soo galin baa la siiri markiiba waxa ma arkaysa maluhu ku degdegeen in ruuxa lacagta qaada uu yahay imaamkii zoojkii waxa laga yaabaa miskiin حالة أدق إنه هيسا لقى يابا إمام كاس أو لعجها أباهذي إنه أساقاتها لقى يابا ولكن زوج كمالك وحي كدم بأما أبيه ريركو ملحهم بقلي إمام دم ومساجد كإمام وأمد إلهي سبحانه وتعالى الدين كإخير ككوه جامنها هي إن لما ارتقاضه أفر له ويره العجي ماشي يلنا وإسكاقاته أسقى واحدا ما حكى خلدن إمام كان يعني سوى حجران وحوليه زوجها marka asaga waramaha qisada ka waramayo maalinka wixii ka dambeeyay jacaylkii aan u qabay ama xiriirkii tirada badnaa in imaamka u qabay waan yareeyay buu leeyahay laana xaalad adag oo suuragal ahayn ama allam ma arkaysa aqbali karin ba imaamkii ka xadithay ka dhacay sidoo ay malahoodu ay tahay xiriirkii aan ma arkaysa imaamka la lahaa iyo furfurnaantii iyo ma arkaysa saamawidi aan ku saameysnaa intaba laana waa qudwa imaam way imaam dhano ma arkaysa alxamdulillah wax farsameynaya waxa dhacday marka ayda sanadkii labaad inay ka soo wareegtay soonkii labaad la soo gaaray haweeneydii qof saalixada bay ahayd zoojkii bay la hadashay waxay tiri tuulado dhan waa u jeedaa dadka ahlu qariyada ah imaamkii bay afurinayaan waa lagu baratamayaa annagana dadyoga afuriya baan kamid ahaan jirnay soo ma fiicna sanadkii hore wixii dhacay imaamka qaabdaradii uu suubiyay in aan iska hilmaamno sanadkana aan u yeerno soo ma fiicna waa adigu isku noqnoqdeen waxay dheen waa yahay la baas aan iska hilmaamno bal imaamkii aan u yeerno imaamkii bay maalin kale u yeereen sida caadada ahayd oo soonkii ama sanadkii labaad oo soonkiisii ah markii la afuray kadib baa zoojkii wuxuu yiri bal imaamka iskaga sheeg wixii wuxuu yiri imaamu bal waran sanadkan Soomaalida arkaynin xiriirkii aan kula lahaa iyo saamawidi aan kugu saameysnaa iyo kugu dhawaashii aan kugu dhawaa inay wax iska bedeleen oo xataa sidii hore aan kugu salaamaynin Soomaalida arkin imaamku wuxuu yiri waan dareemay inay wax iska bedeleen walaakin waxaan islahaa kullay wax un baa jiray oo ku sheegi doona mashquulkayga ma arkaysa iga tambadiyay buu yiri markaas uu imaamow sanadkii hore marka nala afurtay sidaan oo kale lacag miiskan saarneed oo afurka meesha taalay qayb ka ahayd oo taalay meesha ma adiga qaaday markaas suuriya imaamka aniga qaaday buu yiri markaas odayga soo boodo wuxuu yiri oo inta lacagti qaaday miyaad hadana ku dhiirantooda noo sheegaynin yani imaam maxaa ka khaldan see wax u jiraan markaas imaamkii wuxuu guda galay inuu iska ooyay buu guda galay markaasuu ninkii wuxuu yiri imaam oo hinta jooji goreer islaameed baad ka soo afurtay lacag baad qaaday hadana noomaadan sheegin hadana waad ku sii indhacado lacagti aniga qaaday baad leedahay imaamkii oo hinta markuu dhameystay kadib wuxuu ku yiri
maalinka ayada markan afur hayo oo guriga aan imaaday adigoo khidmad ku mashquulsaneedo adeegii afurkan noo keenaysa buu yiri waxa dhacday buu lacagta miiska saarneed in ay dabeesha dirishada ka soo galaysa ay damacday inay qaado lacagtii ideed baan qaaday meel aan geliyo guriga kamida iyaan waayay waxaan is iri wili musxaf meeshan yaala oo kutubta ku raastaysan qayb ka ah musxafkan ay hadhow arki doonaan oo maalin walba la akhristaay la furi doonaaye musxafkan lacagta u gelimaan is iri wili waxaan hadda la ooyahay buu yiri in 365 maalmood ay ka soo wareegatay oo idan musxaf ka furin ninkii guriga saaxiibul beedka ama aabihi waa booday musxafkii buu soo qaaday lacagtii baaba sideedii ugu jirtay yani imaamka markuu lacagta qaaday jeebka muusan gashanin laakiin musxaf meesha yaale buu geliyay asagoo isle musxafkan mar walba aqrisan doonaan hadhow lacagtooda waa ka arki doonaan dadkaana quraanku xariir dhow ama kuloos kumaysan ahayn almuhim waxa laga yaabaa in bisha Ramadaan quraanka ani aad iyo aad aan u aqrino laakiin hadana laga yaabaa in 11 bilood oo soo socota aan wardi yeelanino sanadka dambe ama soonka dambe aan gaarno taa macnaheedu waxa weeye 365 maalmood baa ka soo wareeganaysa adigoon quraanka taabanin malayaal qaarkood tiro badan on laga yaabo inaan dad qaarkood u qaadno ama ehelhaada ama qaraabaha ahaato sidaas oo kale inay ku dhamaataa laga yaaba waxaan ilaahay subhanahu wa ta'ala ka rajeenayaa in adigina ahlu quraan naga dhigo dadka ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa xiriir dhow leh oo quraanka ku wardiyo akhrista inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala naga dhigo qisada noocaas oo kale tan ilaahay uusan nala kulan siinin bal ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu cibra naga siiyo oo ilaahay nagu anfaco assalamu alaykum wa rahmatullah wal afwa minkum